maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo ay sheegtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, isla markaana ay qaraaxyo ku dileen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saddexda nin oo lagu kala magacaabo Nuur Weyne, Xasan Booy iyo Keerow ayay maxkamaddu dilka toogashada ah ku xukuntay sanadkii 2019 sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdullaahi Khaliif oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isla markaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganaya suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26/11/2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, isla markaasna bam gacmeed uu ku tuuray laanta suuq bacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alif labool Faarax Cabdulla Cariif Axmiinaah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19/4/2019. Maanta way taariikhdu tahay 31/10/2020. Waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi taw.